booliska Soomaaliland ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegayay in kelyo iyo beer bini aadan lagu qabtay Hargeysa. Waxaana baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho si weyn loogu dhex arkay sawirro kelyo iyo beer u eg beerka bini aadanka oo markaasi la sheegay in lagu qabtay qof ku dhex sitay Hargeysa. Mustafa Axmed Samakaab oo Hargeysa ku sugan ayaa warbixintaasi inoo soo diray. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sirreeyay Guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu beeniyay warar ay qoreen social media iyo qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliland. Wararkan oo sheegaya in Hargeysa lagu qabtay dad ka ganacsanaya xubnaha bini'aadanka sida beerka iyo kelyaha, waxaanu taliyuhu sheegay in aanay sal iyo raad toona lahayn wararka lagu baahiyay baraha bulshadu ay ku kulanto iyo qaar ka mid ah saxaafadda. Waxaanu taliyuhu uga digay warbaahinta inay iska ilaaliyaan wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn. waxaana ka mid ahaa hadalladii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sirreeyay Guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan. bismillaahi raxmaani raxiim. ugu dambeyn waxaan arkayaa xalito social media qaarkood, maaha dhammaantood, iyo ma warbaahinta aan ilaahdaba inay faafiyeen warka aan jirin in leeyahay xubno bini'aadan oo sidaa la arkay. marka waxaan sheegayaa cidda faafisa war aan jirin oo beena inay qodob sharci oo xeer kaa jabisay oo hadhowta dee lagu qaadi doono ha ogaado waxay qofku warku sheegayo waynu iska hubiyaa, waynu sharciga ilaaliyaa, wuxuu sheegayaana waynu raad lahaadaa la raacoodii ciddii mas-uuliyadda saaratay wax weydiiya. maaha inuu iska qoro ama waynu cid kale ka xigtaa oo xaqiiqa ay tahay. waxaan u soo jeedinayaa waan uga diganaa inaanay samaynin wararka noocaasa, waayo waxa la mid maxay ugu dambeeya kaa la sii sido taa xalal faafiyay beer iyo kelyaa lehno social media qaarkood lagu faafinayay. tii oo waxaan jirin weyn waana qodob sharcigu jabiyay ninkacay kaa faafiyey oo dembiya hadhowtuu ciqaabi ka dhalanaayo. intaas ayaan kaga baxaya. waa Mustafa Axmed Samakaab, African Cable TV, magaalada Hargeysa.